aad qaadato oo in la kala in la guulabada guuleysto ama in la kala guul dareysto. Marka ani waxaan qabaa oon soo jeedin lahaa Somaliland iyo Soomaalida dhankan qaybtan koonfurta ah in yacni tuul wanaagsan oo wada hadal dhab ah la keeno, oo weliba tuulkaas dhabta ay ka baxsan tahay caadifad, lixjeclaysi oo wax walbana laga run sheego. Aniga waxaan qabaa maanta saddex dowladood oo Soomaali ah, Somaliland dowlad ee tahay, koonfurtan dowlad ee tahay, yacni faa'iidada ay dhaleyso waa in laga fikira dhanka siyaasiga ay hoggaanka dhalinyarada, waayo shacbiga ka wada faa'iida waa umajiisomaliland inay maanta dowlad noqoto faa'iiday ugu jirto koonfurta may sooga, lakiin waxyaabaha qaar waxaa la rabaa in la jeedo dhanka diblomaasiyada, caadifad loomaha rabaa. Marka ani ahaan waxaan soo dhaweyn lahaa siyaasiyiinta hadde ayagaaba ogeen jihaday u socdaan iyo meesha u socdaan oo dhanka hoggaanka dalka ah. Marka dhalinyaro ahaan annagana waxaa u baahan nahay inaan wada tashano oo duul saxsan aad kugu keenno oo yacni udubo ma lagu maqlay waxba kaa quuqulan yow walaal ma la maqnayn miya dadkuna waa run oo Soomaalidu hadii ay si calool xaadan wada hadli lahayd oo midba hadii bidig ajenda gaar aan wadan midba mabda adag iska haysan waa la heshiin lahaa waa la isfahmi lahaa dadkuna hadda lagu maqlawdo wax yar ii dulqaado waxaanaba yarkan walaalkay amiin miin baqsha walaalkay amiin jamaa walaal waa ku maqlaa maasha allah walaalkayga horta doodaada waa dhegeystay aragtidaada iyo qaabka wax ugu did horta aad iyo aad umaadsan tahay waana la dhacay aragtidaada iyo visionkaaga iyo qaabka oo halka lagu heli karo aad iyo aad aan ugu riyaaqay marka fulow waan kusoo dhahay fulow ii soo celi waxaan kaa rabaa waxay tahay niyhow doodaha noocan camal ah inaan ballaarino waqti haddaa helaysid fulow hadda ay soo dhahdid kolay ani waqti badan ma kugu dhimanaya kariim walaalkay raan soo noqo It's okay, saaxib, waa diyaar ahay xilliga available ahay waa doodaha oo kale waa insha allah inaan discussionada inaan badiyaan rajeynaa insha allah absolutely waxa aragna waxay tahay horta qaladaad badanaa jiro dooda xataa ma doodi karno fiiri anaga hadda walaaladeena oo Soomaali ku hadlo diinta islaamka haysto inta miiska wada soo wada fadhiisano caadi hadda ma wada doodi karno spacekan anaa fure aniga nin reer koonfur ahay especially reer muqdisho ahay xamaraa ku dhashay koonfuraa ku dhashay ilaa labaatan sano da'deeda wuxuu kusoo gaaray dowla aasaanta iyo waxaan marxalad hadda aan maraynana wayba kasii liidataaba waqtigii ani aan joogi amarar qaarkood amay ka fiicneed aan dhahaba hadda marxalada lagu sugan yahay an wadanka waxaan joogi jiray Soomaaliya koonfurtaan odhan ayadoo ciidamo shisheeye joogin jiray ayadoo nimankan alkhabaari jooginaan joogin si frii si xornimo leh aan ugu noolaa after 2006 wax badanaa isbedelay amiino ma fahme 2006 wadankii dhan marxalad kale uu galay may 2004 ki mis 2005 ki yes I think 2005 ki Cabdullaahi Yuusuf ciidanka iyo dowladdii oo embagaati lagu soo dhisay wadankii la keenay ana waqtigaas journalism aan baranayay radio on afrik aan wax ka qori jiray markaasna warwariyenimo iyo waxaas diyaar jiray tafaf iyo waxyaabaha dhacdooyinka marka dhacdooyin badan oo aad iyo aad aan ula socdaa jirto horta diinta islaamka waa sheegana mugta marar qaarkood waxyaaba diinteena ka mamnuucna waa ku dhaqanaa anaga hadda burburaan naqaanaa sida invasion wadan loo gumaysto anaga sida wadan loo qabsan karo anaga tusaale fiican ah hadday noqoto magaca UN hadday noqoto oo invasion caadi hadday noqoto project oo magaca alqabaarish la dagaalamayna hadday noqoto what you name it waxa arti dahbo anaga waxaan noqonay project aan noqonay koonfurteenaan marka raggeenaan walaalahayna fiiri caqliyan anaga marar qaarkood waxa ii soo baxaysa mid qaana hadaa aniga Soomaaliland dowlad noqoto garab aniga iyo maqan sooma noqon lahayn iyo damqado ila cad an igu yaala waa mugta hadday Soomaaliland dowlad noqon lahayd walaalkay ma kula tahay dhibaatadan koonfurka jirta inay ku fiirsan lahayd sida Jibuuti hadda Jibuuti oo 1 million ahaan isu fargelisa Soomaaliya oo dowladda ma sheeganayso maanta hiil walaalaan dhana Soomaaliya marka dowlado badan waxaa jira oo horta akhyaaray soo dhawaada dood oo maanta waxaa socota oo cilmiyeysan dhuu wax badan qofka Soomaali uu kaga faa'iidayo wax la kala xanaaqayo ma jirto wax la isla aflagaadeynayana ma jirto cilad eeba keena cidna lagu macnaanto marka ciladan xag rabbiga ka timid ee qof eed aan ku saaraayo ma jirto laakiin ani eedeyda inaan qaato waayo raggan walaaladay waxay ku guuleysteen deegaanadooda fiiri aminow
waxyaab macquulka Soomaalidu waxay ku leeyihiin dhaqana dhor madaxweyne aan leenahay laakiin shacab Soomaaliyeed oo gudi Soomaaliyeed marka laga soo tago DDS NLD laga soo tago Djibouti laga soo tago wadanka Soomaaliya la dhaho waxa jamhuuriyadda Soomaaliya marar qarqad lagu daro inay isku meel ayeen qolalan koonfurta joogto waa adi aad waxay gaareen doorasho one man one vote semester haddertan idul qado bisha November oo hadda sanadkan ugu jiro doorasho one man one vote aadayna ay leeyihiin can you imagine abino ayagoo dagaalo lagu soo qaaday deegaano badan iyo magaalooyin badan ay ka maqan yihiin haddana waxay leeyihiin doorasho one man one vote aadayna qofka aan rabno waxaan ku soo dooranayna one man one vote ku soo dooranayna ayagoo ixtiraaf haysanayn firi anagana anoo adduunyada nagala yaqaano oo adduunyada na taageerayso waxaan u kala qaybsanay federaal iyo state Puntland kaali aan taaganaa firi waa sida famil oo cunug dhib badan oo kibir badan waa famil shan qof ka kooban camalada in fahmta ama lix qof ka kooban federaalka xataa sida loo sameeyey firi hal qof oo kibir badan yaaba Puntland horta aan ka dhaxgalay afwan walaal horta waxaa jiro meel aan hoogaa yar aan ka daraasiyay nidaamka dawladnimada ee labada dhinac Somaliland iyo Somalia marka fiiriso xitaa isbarbardhig marka lagu sameynayo nidaamka dawladnimada iyo dawlad dhiska iyo yaani dib u heshiisiinta waa waaqicad dawladnimada in la fahansiiyo bulshada aad xukumeyso iyo xuduudahooda yaani uu ku kala duwan yahay kaafiri waagi rejimkii oo dalkan laga saaray oo USC iyo RRA SDF waxaan dhankan comfort iskugu imaadeen iyo SNMT oo Soomaaliland ay dawladnimadeedii ku yakiilayeeshay intaabo labadina u fiiri Soomaaliland waxay isticmaashay tool ah dawlad isku waxay kasoo bilaawday deegaanadii kasoo bilaawday golaha deegaanka kasoo bilaawday ayadoo isticmaaleyso xeelad ama technique oo dhaqameedyada ee kasoo bilaawday hoos ee kasoo bilaawday halkan marka aad fiiriso waa afarto qofooda loo yaryeeray iyo labado xubnood oo adalris ah oo adiga interest iyo laga dhax arkay iyo vision u gaara qof personality ah si uu ugu dhiso yaani dawlad personal oo asu u leeyahay waxaan laga aasaasay Imbagati la isku tagay carta la isku tagay toognimo iyo wax yaani haddii umadii hataa waxay u baahan tahay in yaani fikirkooda la dhiso dawladnimadan heerka ay rabto in la sameeyo marka yaani systemkaas ka qaldan halkaasna waxa laga Soomaalidu waxay ka bilaabeen oo dhanka koonfurta kor laga bilaabo dawladnimada waa dadkii haldooradii oo xogaa yar aqoonti lahaa oo civilized-ka ahaa oo waayay aragnimada dhaxdhaxaadka ka ahaa bulshada mansabka dhexii sare ku jir baa laga bilaabo halkii la rabo dadkii oo biseelka u bisla Soomaalinimada oo la rabo in laga soo bilaabo oo dhaqameedyada wixiina la rabo in la document gareeyo hadda waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda aan rabo qof walba oo siyaasi aan rabo inaa weydiiyo oo su'aash kale u taagan waxa taa war walaalyaalo 4.5 kan aad sheegaysan ma wax document ah oo qeybsi dastuuri ahmiya oo meel ku qoran miya sideed banaan waxa umada ay ku heshiin karto waa system qoran qeexan marjac leh meelo ku dhamaadan ee leedahay wallahi horta dhibaatooyin badan anaga noo logeystay dhibaatooyinka noologiistan waxaa ka mid ah qofka 4.5 ka mid ah waxaa la dhahay fiidi amino habiye ama madaxweyne noqonaayo ama daarooda madaxweyne noqonaayo inoo waxaan waa wax maxna ku dhisan lugoysmo ku dhisan waa anagana lugu na qabtay walaalad raali ahaada call yar ay soo galay marka markuu waxaaba 4.5 kan qofku keenay anaga dhan in oo macna fiidi waxaaba la fahmi la yahay fiir can you imagine oday oo tadwaatan jir amse lehdan sidii jir oo siyaasi ah wuxuu waxa aniga aan fahmay 20 years aniga aan jirno dhalinyaradeena mu asayga fahmi waa halkeen loo wada divisionka wadanka taa loo wada strategiyada waa maxaa ka qaldan hadda waxa kaaga qaldan ninkan la sheeganaay la taliyaha amniga qaranka oo madaxweynaha wareysii interview kale duwan oo bixinaya interviewyadiisa isdiiday oo website isku ah oo hadaladiisa isdiiday soo xaqiiqda Walla fiiri waxa soo kale adduunyada hormartay waxa sameeyaan national advisor ka madaxweynaha naftigiisa hadii interview qaldan lagu arko waa lagu la xisaabtamaa xilkiisa inuu ku waayo waa meesha lacag uu qaadanaya taxation qof oo hooyo Soomaaliye laga soo qaaday oo bulshaar ku qaata dawladnimada waay adig wax ka qaldamay interview ka qaldamay aqoontaada maxaad ugu boys green karin national vision ka wadan marka wax isdaba yahay waa maba yaqaanaan ba meel u socdaan iyo meel ka imaadaan dhibaatadan day dhibaatadan waa dhibaato oo adiga fiiri
marka waxa la dhahay ambagaada isku wada tagna ee hoggaamiyey kooxdada muqdisho ee Soomaalida haysto aan isku weerno ayaa loo wacay hoggaamiyey kooxdidii na loo wacay oo uu kamid yahay Umar Finish oo kamid yahay Muuse Suud oo kamid yahay Qanyar oo kamid yahay Usmaan Caad oo kamid yahay Hussein Ciidid oo kamid yahay Barre Ali Shirhiiraan oo kamid yahay rag badan ameesh tagay ragii hoggaamiyey kooxdadii waxa la dhahay maadaama idinka dawladdi hore aad diideen dawladdan hadda tartan dhisa aqeeb ka tihiin halna waxaan ila balan qaadayaa dawladda la dhisaayo inaad xilal akeeshaan xildhibaan inaad ka noqotaan wasiirin inaad ka noqotaan waa ilaa hadda Muuse Suud xildhibaan waa sanatar waa ayaan dhaxdaas markii oo Jawhar uu joogo muxuu dhahay war aniga jahil baan ah waxba ma aqaanay ee maxay ugu doorataan aasaaska kadib la sii doortay fiire marka wiil waa sii socotaa dhibaatadu waa sii socotaa fiire lugoysmo weyn aniga noo logistay 175 wadankan oo 7ka ki oo qaybtan oo Italian protect la yar badan Soomaaliland aanu la joogto muqta aragtidooda iyo fikirkooda aan wax xishmeynaa hadda fiiri walaal waxyaabo kale hadal baadal leh dhashay hadda waxyaabaha aan maamulkan iyo dadka ka wada shaqeey oo aan la yaabay oo yaani il gaar ah ku eeg waxa kamid ah dawladdan hadda Xasan Sheekh oo kamid ah federaalka waxay sheeganeysaa yaani milestones farabadan inuu gaartay milestoneada sorta way rag badnaayeen oo yaani siyaasiin badan oo ka soo deebay shaqeeyay waxa kamid ah cunaqabteen toobka dhinacfinta iyo yaani nidaamkan East African Community marka ani ahaan shakhsi ahaan East African Community Soomaalidu tan ugu ma jirto wax masaliix ah ugu jirto male waayo dhaqaale uma soo kordhin karto ka wadan ahaan lagu aan magaari karto dhaqaalihii ku badbaadin karto economic crisis ka taasi waa taas oo dhaqeebta oo EAC laga fiirnaayo bulshada bariga Afrika mid kale amis embargo on qabteento hubka waxa jira waamis la dhahay weapon and ammunition management information system dawladdan hatta konfurta federaalka still heer federaal awoodihii heer federaal hatta ay lahaayeen amiska oo systemka amiska oo amis embargo on qabteento hubka united nation ka half kamid ay qaada ee guud ahaan ma intaasna waxa lagu dayaa si yaani maamulka xaggaas ka jiro ay beesha caalamku israayeen bar dadka halaga xabacsiyo chapter 7 ay ku jiraan si ay yidiil u sameeyaan waxyaabahan u haray oo qolada argagixisada ah ay ugu dhamaadaan still hadda anuu waxaabo ifafaalaha ii muuqda oo hadda aan asleeyahay waa official buu ku dhamaan doonaa waxaan asleeyahay gulaanta meesha laga gaari doono waayo Xasan Sheekh markuu ku wareysay xafiiska uu yimaad istaraatiijiyad qaran hata kama dugsan oo wuxuu ka faa'iideystay bulsho yaani tacadii mid hadda uu ka faa'iideystay waxa ahayd asiga horta fiiri waa la doortay doorashadiisa xogaa qiimeynana kariimo normal noqolka oksina doral xogaa doodii adii iyo Ridwaan idin maqlays idin dhaxmarta xogaa aniga telefoonka ku fogaa laakiin ma maqlay karaal noqo ani freedom is free aan jeclaa ana kala aragti doonaado laakiin hal yimaado sida bin aadanimo aqal ku saleysan hal lagu hadlo hal lagu doodo hal lagu kala tago okay aragtidan horta waxaan aad iyo aad ugu xumahay in oo dad badan oo reer koonfur ay islaan maad inay ugu xumaanayaan maashu waxa la hamjun reality arut isu shay runta isu saaruna madax maanta qofki iga xanaaqayo oo shakhsiyan aan iga qaano maanta iga xanaaq kara koos nolosheeda sanad ugu horeey aan dabaal degelin waa waxaan beenta iyo inta lagu sheegay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa doktor awl saaxiibkii khaliga oo nala joogo muslim hero asiga meesha ka maqan dhalinyaro far badan oo Soomaaliland markaan la dooday xaqiiqa ay soo baxday kos waa dhigiisa mugta qofka dadan dhigiisanin ma xukumin kartid ya suuradan ay dana jirto bimaana adey war idin yimaado warkaas xaqiiqsada quraanka nagu la sheegay mugta inaan wax walba si inda been aan u raacno ma aan fiiri amino horta aanan wasaaran soo dhow walaalkay meeshan doodaan oo kale qof dhalinyaro oo sidaad oo kale ani laba sano meeshan jooga Soomaalidu waxay noqotay wax oo macnaha dantooda ma biyaqaananbo dhalinyaro markaa ahaa waxaan maqli jiray Morian indhihii ku arki jiray dhibaatada iyo waxa ay ummadda ay ku hayeen markaas waxaa loo bixiyay maliibaanayaal lagu liibaanay wadad aan ayaga horumar gaarin laakiin dushooda horumar lagu gaaray Soomaalida hadda casriga aan joogtana marka fiiri
waxay noqdeen malibaanayaal kulibaane qolo sheeganayso madax state federaal kamida sheeganayso iyo mid sheeganayo madaxweyne iyo qolo sheeganayso xukuumad iyo baarlamaan iyo senator. sida nidaamkan loo dhisafiiri waa nidaam qofka soomaaliya mashquulinayo. kadib waxaa kuu sii dheer aminow nidaamka la dhahayo 4.5 marxalada uu nagu hayo waa dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Almar aan ku dhexgalo meesha ka dhawaajigtay senatarada iyo yani matalaada oo dhanka xildhibaanada golaha labada gole ma u malaysaa horta saddex awoodooday leeyihiin oo ayagoo baxataa qaarkooda u malaynaya way ogyihiin aqoonta way leeyihiin capacity-ga laakiin yani ku dhiirasho ma laha yani matalaad oo dhab ah ma u muujiyaan. waxaa kamid ah oversightka indhindhaan iyo lixsaabtan waxaa kamid a representative oo ah deegaanadooda inay tagaan shacbiga lasoo sheekeystaan waxyaabaha isbedel iyo xaaladda ee sameeya. mas-uuliyadda saddexaad oo saaran waa xeerdejinta acti oo ah wadan walbo mise wadamada structurekooda kala duwan yahay laakiin federaalka markaa fiiriso dastuurka kumeelgaarka haddi yaalo wuxuu awood ugu badan siinayaa baarlamaan. can you imagine guddoomiyaal iyo gole guddoon oo awooddoodaba aan aqoonin without policy oo yani madaxweynaha ay kadaba socdaan oo madaxweynaha actiga lagu xukumaa soo waxa garta ma inuu nasabnimadii meesha ku imaaday representativeka inuu ku shaqeystaa loo xildhibaanada qaar inay la shaqeeyaan siyaasadda qaribaayo. halmar isoo diyaari hal su-aal aan ku sii weydiinaa laakiin waxaan ka hormarnaa kariimi aan ka hormarnaa su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay walaalow dhegeyso golahan senatorka baahida keentay in la dhiso kow shaqadooda waxay tahay iyo waxay qabtaan anagada saddex golaa jirta mugtaa horta midda kalen baarlamaanka horta waa falankeynaynaabo laakiin waxaan rabaa ilaa iyo hadda in aan fahmo aragtidaada ee ku salaysan ee dhankan baahida keentay in senator loo baahdo waa kuusoo noqonaa kariimi ma joogta walaalkii soo dhawow udubka waa maadsan tahay maya dee mar dhexdaa sadood baa noo socotay ninkii ridwaana waa xanaaqay hoos waabay tuuray mugta meesha freedom of speech inuu ka dhaco dadku doodaan la isku adkaysto la isxajiyo waa wanaagsan tahay mugta taasaa wanaagsan. udubka marka waa maadsan tahay waxaan rajaynaya inaad meesha gacan bir aad ku qabato at least aad moderation aad ku samayso doodaha meesha ka dhacaya taas waa mid weyn. horta an waxaan aaminsan adigii yarka amiin barbardhig isbarbardhig khaldan inaad samaynaysaan baan aaminsanahay boqolkiiba boqol. arrintaasna waxay baan inkaga sheegaya soomaaliya markii la fiiriyo weliba gaar ahaan koonfurta soomaaliya 34 sano system dowladeed oo rasmi ah oo gaaray koonfurta oo dhan kama jiro amni baahsanna kama jiro maadaama dowlad la-aan ay meesha ka jirto amnigu waa xun yahay dhaqaaluhu waa xun yahay horumarku waa xun yahay bulshada oo dhan baa dhibaataysan oo ma garanaysaa tabaalaysan. marka in lala barbar dhigo marka 34 sano maamul kale ama deegaan kale oo amni ku jiray anu waxaan aaminsanahay kolleyta comparison saxan maaha. haddii laba deegaan oo waqtigaas periodkaas amni ku jiray haddii lasoo bardhigayo taas waa waxay noqonaysaa waxaa lasoo bardhigi karaa markaas waa cadaalad bay noqon kartaa. laakiin deegaamo dagaalo ba-an ku jiray qax ba-an ku jiray shabaab ku jiray qax ku jiray dehoogya ba ku jiray in lala barbardhigo deegaamo amniga anugu waa cadaalad maaha. for example haddaad puntland oo kale haddii goboladaas waqooyiga geeskaas oo waqooyi galbeed haddii lala barbardhigo oo awdal iyo waqooyi galbeed iyo togdheer iyo lala barbardhigo puntland taasoo kale waxay noqonaysaa macnaha comparison caadi ah sababtoo puntland amni bay ku jirtay waqtigaas inta badan deegaamadan amni bay ku jireen. marka puntland horumar intay gaartay somaliland inta horumar intay gaartay intee ma garanaysaa dekadooda cusubaa la dhistay intee aeroboda cusubbay dhisteen intee wadooyin bay dhisteen horumar intee la-eg bay gaareen kaabayaasha dhaqaalaha sidabay u horumariyeen markaad fiiriso lifeka dadka noloshooda macnaha isbedel maxayaa ku dhacay dadkii ma kasoo raayeen mise markaas macnaa 91-kii meeshii dadkaas joogeen labadaas deegaan iyo maanta 2024 meeshay joogaan baa isbabardhig ahaan ku samayn karnaa ma garanaysa taas marka waa udubka waa caadi waa normal laakiin koonfurta ama gaalkaca wixii koonfurteeda ka ah iyo in somaliland arrintan la barbardhigo waa kharad ani waxay la tahay wax wanaagsanna maa. midda kale markaad fiiriso dowladda federaalka ee soomaaliya goormay xamar timaadeeba madaxweyne xamar yimaadaba goormay ahayd waxay ahayd 16 sano ka hor 2007-kii 16 7 sano ka hor waa 2007-kii
marka dawladda federaalka ah waxay xamar joogtaa 17 sano ay joogtay 17 sanana kumeel gaarkan waxa laga baxay 2012 gidamaadkiisa waxa laga baxay marka dawlad bila kumeel gaar oo transitional anahayn oo ka jirta xamar waa 2012 wixii ka dambeeyay waa 12 sano marka horumar ma la sameeyay dagaalo shabaab ma lagula jiraa at least yani xoogaa dadku ay raayeen ma u soo dhaqaaqayaan xoogaa kobaca ma jiraa waa jiraa oo sax weey oo deegaamo badan oo shabaabku haysteen baa laga xoreeyay dhibaatooyin badan oo konfurta ka jiray baa magaranaysa la xalliyay laakiinse weli heerkii la rabay lama gaarin laakiinse waa la gaari doonaa udubku marka aan waxaan dhihi lahaa dooda haddii wax la isbarbar dhigayo laba deegaan oo normal ah so for example hadan waxaan hoos soo dhigay hadda akhrin kartaan udubku hadii kale isbar bandhig World Bank ee uu sameeyay Firia waa soo dhigay screenshot banka soo qaaday World Bankiga warbixin ay diyaariyeen 2022 gi way leeyihiin waxa isma bandhigay marka wadanka waxay u kala qaybiyeen saddex qaybood North East iyo North West iyo Muqdisho saas u qaybiyeen saddexdaas ba ka dhigeen mugta yani wadanka marka waxay isma bandhigayaan literacy rate ka isma bandhigayaan iyo primary school completion ka iyo primary enrollment ka labor force participation ka access to improved water access to improved sanitation danka suuliyasha danka biyaha magalanaysa nadiifka ah danka magalanaysa shaqada danka magalanaysa iskuulka in arday is qoraan danka iskuulka in magalanaysa primary schoolka ay dhameyntooda ay dhameynayaan iyo literacy rate kooda magalanaysa aqoontooda intii gaarsiin tahay macna magalanaysa dadka wax akhriyo aan wax qoraa marka aad fiiriso warbixintaas ee World Bank uu soo qoray gobolladan Soomaaliland ama North West-iga waa ka hooseeyaan Muqdisho iyo North East. North East-na waa Puntland balaga wadaa. Marka 34 sano oo Soomaaliland ay jirtay dhanka literacy rate-ka way ka hooseysaa magalaysa North East-iga ka hooseysaa primary school completion-ka way ka hooseysaa primary enrollment rate way ka hooseysaa dhanka shaqada ama labor force participation-ka way ka hooseysaa dhanka biyaha nadiifka ah ee haystaan waa 40% kaliya fiiriya dhanka waxa uu leeyahay World Bank report ka qoreen 40% 45% kaliya dadka reer Soomaaliland ba biyo nadiif ah haysta ba report ku qoraya Muqdisho 96% North East oo Puntland laga wadana waa 70% marka aad fiiriso dhanka xataa suuliyasha marka aad fiirisana waa ka hooseysa labadaas Muqdisho iyo North East waa ka hooseeya marka Soomaaliland amni uma haysatay waa sax way haysatay laakiin de horumarkii iyo ablifanti laga rabay deegaamada 34 sano dan deegan nabad haysta ma gaarin bay ila tahay aniga udubko bal yani waxaan ku doodayaa maamulka Puntland marka aad fiiriso 91kii deegaamada meeshii joogeen iyo maanta boqol jeer dhamaan ha garowe 91kii waxay dhowr sandaqood ba ku yaalay maanta waa magaaladaas intaas oo road leh dekada cusub bay dhisteen shan airport oo caadi oo caalami ah udubku aad baa ogtahay baa Puntland laga sameeyay oo 91kii ka jirin 5 airports baa laga sameeyay macnaha marka horumar hadii la eego xataa labada deegaamada amniga marka la isku fiiriyo Puntland baaron oo hadii dhigi kara maanta horumar gaartay baa dhigi kara arintii kale oo hore oo udubku dood ahayd oo Soomaaliland maxay u go'day su'aashaas ilaa hadda lagama jawaabin fiiriya hadii la yiraahdo hadii maanta aan dhawaan waan go'ayaa dawa ina reason aan keeno why ma shardi aan awal dhigtay oo ahayd war aniga halkaasi waxaas halay siiyo inta hadii la siin waayeena de unionki waa ka baxaya miya la violate gareeyay hore Soomaaliya markii 1960 imaanayeen Muqdisho imaanayeen shuruudo ay qorteen miya jira oo lagu xadgudbay ma jirtaa waxyaaba ay qorteen oo ay dhahayn ilaa in waxaas aan la siin miya jirtaa ma jirto ma hayno assalaamu alaykum waxyaabaha ma jirtaa marka anuu ma arko faas ma arkin wow marka war hadal walaal ikaadi daana hadlay hadmeysa kariim hadmeysa udul qaado waxa ku seen qadaro waxa ay dul qaado walaalkay lamaasan kariim iyo soo naso ka conclusion naso me lamaasan aadi marka war hadal walaal qadaro mood gal may waaw ninka jawaabtiisa siinayna xogaa maanta dhan macnaha haddii dood adagaana dhexmartay marka doodiisan dhigaysanayna iyo muusu dhigaayo anagana marka doodeena waa sii wadeena marka dulqaad samee qadarow hadda meesha ugu dambeysay uu marayaa inta dulqaado kariimiyo soo galaado
waxa maqlayay bal oo ku salaamud ee udublaan iyo de maamul goboleed iska gum baan soo galay oo kariimi wiil walaalkeena hadlaayo markaa maqlin oo oo waxa naqasay amiyani ku inuu naqaso raa mood galle bal dhamaanay ma badi oo stiiba okay okay arudu wada baaga okay halka taaray oo yaro life player si yaa laakiin horo loo socday ma ku soo bal aha ma soo taa mood galle walaal aan waxa weey mar waxaan baa ugu soo laabanay maasiga maamulka ku jira wali wax yar marka waxaan sheegay waxay taa udubka 1960 marka dadka reer Soomaaliland aad tiraahdo ama rababa inay gooni goosad ka sameeyaan why ugu aysa reason maxaa jira ilaa hadda lagama jawaabin intaas oo gole intaas oo kala hooska noqoto baatoga noqoto meesha noqoto dad badan baa su'aashan weydiyay oo reer Soomaaliland oo aqoonsigaani waxaan rabaa itiraafkan rabaa ila hadda qof iga shaafiyay oo su'aasha si toos uga jawaabay ma jirto dadka qaar waxay ku leeyihiin waa dagaal baa dhacay waana la dilay bay ku leeyihiin macna dadka qaarna waxay ku leeyihiin de positionski arimay dawladda kareen ee lama siin de position miya jira aad qoratay shuruud ma jiraan may ma jiraan de waa maxay wax kala aragto soo tartan aqoontaada iyo xoogaaga iyo aqalka maskaxda isticmaal kursi wadanka u saree qabso prime minister noqo adiga aqoontaada iyo xeeladaada hawala baratamaya meeshaan okay tamo gala wuxuu ku leeyahay waa la dilay siyaasad barad dad baan buudilay marka doodaha noocaan oo kala dooda why Soomaaliland ugu aysa reasonka why sabab aba awl yimaadi Muqdisho maxaa darafta hadaba way u tageysa su'aal ma aha macnaha runtii ay inta badan aanu arkay inay ka jawaabi karaan ma aha waxaan ku soo afmeerayaa udubka doodayda Soomaaliland maanta dadka raba in ay go'do oo shanti gobol ku nool ee magaranaysa waa waldhi kara waa dad gaar ah weey magaranaysa waldhi kara sababtoo ah qabaailka halkaas degan ay badan oo kamid ah majority-oodu hebel hadii la dhawaad qof kasta waa garanay ma rabaan calanka Soomaaliya rabaan Soomaaliland lama noqon bay rabaan marka Soomaaliland waa sheeko oo si gaar ah dad gaar ah u rabaan oo ay rabaan in siyaasad ahaan ay magaranaysa ku meel gaaraan shantii gobol oo qoyiga ay rabaan inay meel gaar uga soo baxaan taasna macquul ma aha ilama ay ka soo waayay waayay soo gaabiyo intaas ku soo gabagabeenaya warsame oral markii horena waa hadal shirkaas marka warsame waa hadaa hadlaysu ku xigti su'aasha nooga jawaab walaal waay Soomaaliland ugu baa su'aashaas markii horena inaan ku weydiinayaa rabay diwaan baa iga dhaxgalay hoos ii tooray kusoo waasa waniyo wanu tuu salaamaya war mar jawaabta Kariim Abdullah aan siiyay dowa alaag Soomaaliland ma tii doomanay amin Kariim Soomaaliland hadhay misyana ahan in aad jawaab tirsan isoo mu baahnid in saddex qodob oo Soomaaliland ku qasbay in xornimada ay hadda wasmaan weydiyo walaal amin walaal wasmaan weydiyo Kariim adiga sareer Soomaaliland ma tii da leeda ani hadan kuugu dhawaajinaa reer Soomaaliland ah ibn habs ku soo aamino ku soo aamino ana ku xidhan ibn si mesh aad difud taayna waxa hadaan ahayn hatta ko Soomaaliland rahdan ahayn yaani jawaabtu xaq u ma lihim yaa ina waa waxa bulshadaas iyo shacabiga soo qasbay inay recognition self declared ay ku dhawaaqaan yaa Kariim Abdullah aday su'aashas ku weydiinayaa walaal ka jawaab walaal anuu dadka deegaanka ka soo jeedaan su'aasha weydiiyay warsama gacanta u taagnayd su'aasha hadu warsama ka gaabsadeena waa meeshiisa marka ku soo no fiiri meesha fiiri qalad ay ka jirto even haduu qofkas oo deegaanka u dhashanin Soomaali bay su'aashas dhaxtaala fiiri adin mafsadaada as personally ma daraasaysid bulshada sareer Soomaaliland maxaa ku qasbay in ay koonfurta ka go'do ee go'aansato war walaalyaalo waan isdeenay ee farax inaga qaada maxaa ku qasbay ma adigu nafsadaada nin dhalinyaro hal door oo ilaahay aqoon iyo wax walba ku weeyay baad tahay ma daraasaysid oo daraasad ma ku sameysid oo bulshada inaad wax kala dhaxdhigtaan rawaay Britoolan xilba qaban kartaa oo ku sidee ma taqaana walaal waligaa ma maqashay aayada ah fasaluu ahla dhikri in kuntum la taalamoon anu su'aasha ma aqaano ayagan weydii isokay walaal ma aqaani isokay hadda weydii tigraasaki kumisa aqoon kursi iyo kumisa isokay qeylada ka daalay warsamo inaad joogo eeg warsamo yara sugara waa lagu dhiibayaa un ku dhiibayaa balan yara sugnaada qaal noqo waa ana hadlay warsamo inaad erbariyada suulaan waa ana walaal aad waa lugu dhiibay wadu jawaabaysa Kariim so Kariim ma hanika doonaysaa may Kariim ma jawaabayo qofkii ka hadlayaa
way inaadeer hal minute amin oo walaal masoona maayso amin ana ku kariim wuxuu yiri su'aasha adimaana ku wadin marka kuliyada dhalinyarada kala seenaya jawaabta aniga jawaabteeda gadaal baan u dhiganaaya wadmaasanta hadaba warsamo yara suugni ko aan jamhuuriyadii wa soo gashay hadlayna marka jamhuuriyadu ma jamhuuriyadina waa horta aru warsaba hadlayeen ha ninkii waa may waa blog aniga la saaray inaad dadwaaro may eeg niyo waxyaabo badan baa jira eeg safada taala todoka sanadood taariikh badan baa aad loo furiyo mataqaana adigu taariikhdi dad baa gacanta ku hayay aadna way u khaldeen marka imika waxaad ka hadlaysaan amino 4.5 in hawlo badan baad ka hadlaysaan eeg majority ga taala dalka Soomaaliya anigu uma aqaan waayo de arono kooxd waxay ka xigto arigu marka Soomaaliland joog Soomaaliya waxay ka xigtaa east bay ga marka dalka Soomaaliya eeg warsano su'aashaydi ma ka gudubto walaal waan u imanaya laakiin dood hore ka horaysay oo amin oo ku imanaya magaranays marka eeg waxa taala meesha dalka Soomaaliya waxan 4.5 maamul goboleedadan iyo la isxoogay iyo dadkii majority ga dalka ka aha haday noqoto dadka aan af Soomaaliga ku hadlin aad baa mataqaana loo riixay dadka magaranaysa 60kii dhowr iyo 10kii markii UN ta nin siyaasi oo UN ka doodayay oo rakri Soomaaliland ay waliba kala ka caawinayeen dooda ayaa waxay qoreen inay Soomaaliya ku nool yihiin maaha Soomaaliland ay Soomaaliya ku nool dad homogeneeriya dad isku dhaqana isku afa isku diina UN TWD oo dadka dhaweynta iyo dadka jareerta waxa la yiraahdo kani maaha isku dhaqan isku afna maaha marka eeg wixii marka dawladdi magacriteriska ahayd waxay sameysay inay sameeyso wax la yiraahdo dadku waa ku hal culture isku hal af dadku waa dad Soomaaliyeed and it's lie eeg marka hadii la yiraahdo tii ha lagu soo celceliyo khaladkii ma marka dib loogu soo qonqonaya adduunku uu ku qurux badan yahay dadku inay kala culture ahaadaan it doesn't matter hadii uu af kala ku hadlo oo qofka loo daayo culturekiisa anigu nin reer Soomaaliland ahay hadka Soomaaliya marka magaalada Garowe la galo kala culture baan nahay san dumarka u doono uma dooraan qaabkan weeyaan kala culture baan nahay ordayn oo liska kiciyay oo waliba xoog liska kiciyay jabhadii marka Soomaaliya waxa ugu awood weynayd USC baa ugu awood oo ma taqaana saartay halkana Soomaaliland SNM bay ahayd laba dowladood baa kala sameeyay marka waa run halkan waxa laga bilaabay odayaal dadkii xitaa dawladda ka tirsanaa SNM ahaa dalka wixii oo dhan iyo odayaal dhaqameedkii u qaal salaadii aasaaska hoos baa laga soo aasaasay laba conference baa dhacay Burca conference baa dhacay iyo Burma conference baa dhacay Burma conference todoba bilood buu oo waliba odayaasha fasax loo diriyay oo magaranaysa ay soo noqon marka eeg xitaa markan la oranayo niyo 60kii dowladnimadeenii baan ayaan la soo noqonayna su'aasha aan uga jawaabayo Kariim ay ku haysay mataqaana kaarka 2019kii ayaa la soo noqon 60kii dowladnimadii 66 ee maanta today maanta tahay xurnimadii aanu qaadanay ayaanu la soo noqon borderkaygii waa secure gareynay handaa waa sid waa la istilay waa civil war iyo waxbaan ka waayay mataqaana xamar iyo dawladdi kale taliska ahayd waan iska saarnay dawlad baan u sameysanay 60kii ku aasaasay maaha waxa humaaga waa 60kii ma warsan su'aashu waxa ahayd why aad macnaha waa June 26 waa dawladdeedii is my why hadda markii hore 1960 waa timid union baa aqbashay why waa iman kara waa ka noqon kara yes walaal hal mar saatan bal aan ku sameeyay su'aashaada aan amin walaal bal warsama su'aasha aan ku tiri bal aan saxo bal u kaadi warsama hadalkii Kariim hadalkiisa xoojinaya
aan raba inaan xoojiyo yani qodobay buu u jeedaa sababta adigu taana taaneena 1 2 3 baa ku sababay shacabiga Soomaaliland inay yani self declare ee ayaga iskooda isku noqdaan sababaha new ex sababaha ee lixdankii horta ee badan baa ka dhacay Soomaaliya iyo Soomaaliland door shirbalis ee waxyaabo badan baa laga wala hadlay aadan hadda uu noo hargeys u iman jiray lixdankii markaanu calanka saareenay uu fadhiyay aadan hadda ee waxyaabo badan baa laga wala hadlay waxa laga wala hadlay ee taqaana inaanu hal maalin ka wala dhigo ee in isuga kooda July buu anaga muddadii ma taqaana laha 10 sanadood ee UN ta ayaa naga dhamaanaya marka aan isku soo beego marka ay wixii ee markii dambe waxa la yiri arinka calanka kaliya laga qaad oo la yiri okay let's do the alan doesn't matter because do amaro hata shuruudaha mataqaana Montevideo convention ala kuma hoos yimaado video convention waa inaad wadanku waa inuu permanent population yeesha xuduud suganna waa inuu yeesha taana de Soomaaliland way buuxdo that's why bay ku qaadateen alanka marka een kadib waxa timi lixdankii een ay ka dhamaatay mudaxeeladkii UN to ka kacday maalintii ka ama baxday ee liskuwiin ayuu khald ku dhacay it was a big mistake oo waxa dhacday bahashii tuuba dhacay oo magaranaysa qaabkii loo maamulay laga soo qoray imika wuxuu kriimleeyay shuruudihii laga qosoo qoray Soomaaliland ee wiliiba maxkamada ku taala Hargeysa shuruudihii laga soo qaaday ee wixii oo dhan waa la toosay labadii baarlamaan baa la isku daray ee baarlamaankii Soomaaliland already doorasho dhacday oo teedii 33 qof ayaa one man one vote oo cod ku yimid waa soo gaabinaya marka eeg halka Soomaaliya xilibanada aanay marka soo dooranin oo doorasho aanu ka dhici bagaranaysa la soo xulay tabta imika loo soo xulay oo kale marka doorashadii ka dhacday territory prime ministerkii oo Soomaaliland halka markii la tigay khald baa ka dhacay Soomaaliland baa khaladka lahayd ma qolada Soomaaliya ee ayaa sameeyay 16-kiiba markii waa tii inqilaab ku dhacay ee ciidanka Soomaaliland isku shadeen wixii way shaqeey weeyd intaas oo dhan khald baa lagu soo jiray soo marna raali kama yahayn reer Soomaaliland ee arrinkan ka jiray qaabka dulmada loo qaybsan ee labada dal loo qaybsanayay ma aha laba qabiil marka tiina markii kale taliska laga saaray ayaa dib loola soo noqday 22 jun aad maasanta waxaan aadba maasanta inaadir ee new mic odayga lama socon arrintiisa naga wada hadlay mar hore marka jawaabtiisa ana waxa ay buuxsan hadii bidikii leeyahay awl iyo jamiilana oo ku xigsinaya ee horta inaadir hayeenaadir inaadir way gudoomiyays way gudoomiyays ee awl markaa hore siniyada ku xigsinaya ee horta ilmaada real ee khalad maxaan di waa su'aal waan een su'aashnu weydiinow su'aal waan horta midow waa lagu heshiyay een midowgii lagu heshiyay hadii bidinkii qodobuu lahaa walaalkay wuxuu yiri shuruud ma jirin een way jirtay walaalo wax la jiray wax la dhaho act of union een idinkuna wax soo diray arsateen een sharci la dhaho act of union oo af talyaaniya een hadii bidinkii idinkuna siba rabteen in loo midoobo anaguna siba rabnay in loo midoobo ka bacdina la iswaafajiyo baarlamaanka la mariyo la sharciyo tusaarahan waxa ku jiray anaa ku qodobaynayay waxa ku jiray populationka waqtiga ee Soomaaliya wixii dhawr jiray waxay ahayd 1.2 million Soomaalilandna waxay ahayd 640,000 oo qof ay ahayd marka way ku labanlaabmaysay Soomaaliya haddaba Soomaaliya maxay heshay baarlamaankii Soomaaliyeed maxay ka heshay Soomaaliya waxay ka heshay 33 ay haysatay la timi ee baarlamaanka Soomaaliya ku shaqayn jiray 33 xildhibaan buu Soomaaliya waxay heshay 3 laab tirada heshiis waxay ahayd inay hesho 2 laab oo Soomaaliland noqoto aqlabiyadda 3 meelood oo codka Soomaaliya inay meel haysay way weeytaa waa kow waxay ahayd inkii leeyahay unionki sidii loo midoobay maadaama idinkuna ahaydeen lacag gaar ah lahayn anagu lacag gaar ah lahayn system gaar ah isticmaalaysan anagu system gaar ah isticmaalayni dad kale duwan ahayn kala dhaqan duwan ahayn yacni laba dowladood inta aan dawligood midoobin oo iminka madax la isu gelinaya ay ahayd waxay ahayd in labada shacab la ixtiraamo sidee midowga u doonayaan laysna waafajiyo wada wacna loo maro markii xamar la yimi dhas biinka ku tuurteen wixii loo oran jiray act of union kaan aanu soo dirnay baarlamankiina maadaama oo aad qorateen inaad 3 laab naga badan tihiin codkii baarlamaanka waa mariseen waxa doonaysaan baa mariseen anaguna aan waxba ka oran karin midowgii aanu keenay 0 noqday 0.000 noqday waxaanu keenayna dalbu waxa buuxa
oo sida Djibouti maanta dalka u tahay baan waxaan lahayn Kenya sheegi sid maanta ay hadlaysa anaga ka hor qaadanay aqoonsiga adigaaga ila hadlay walaal anaga ka hor qaatay aqoonsiga iyo gobnimad marka waxay ahayd amar xaasid aan sabab yarayn iyo soo gaabinay waxay ahayd in halka dheereeyay waa khiyaama bilow waxa biloodeen istaba mar annagana waxay naga mid ah annagana waxa naga daacadahay inaan dhulki Soomaaliyeed soo celino in Soomaali xoog la sameeyo idinkuna xil iyo reer reer iyo qabiil qabiil riixay iyo balaay ku mashquulsanayeen naadir wixii baan u dhaxgalan ku jahwareen Soomaalidi aanu doonaynaa iyo dhulki aanu doonaynaa maqnaayn la soo celiyo iska daaya anagii ba kaaygi nolo ku yoon oo diyaarada nolo ku soo qaaday anagii ba kaaygi nolo marka anagu Soomaali kale aanu doonaynaa ma dhul kale yaani bad wax bad soo anstaahil ma soo wax beel baan soo marka inaad maanta halka soo fadhiisato iska dhigtid sidii qofaan uu Soomaaliya bal la socon iyo waxa ka dhacay mantaqada iyo hadii biidinkii dhibaatooyinkii iyo wixiiba adigoon iska dhigaya inaanad warba kala socon iyo 64 sano Soomaaliya in laba reer isku dhiibayaan war ma dhalbaad weesha ma dhalbaad weesha inaan ka biyamaal imanka ninka qol ku furay oo nin biyamaal Soomaaliya talyaani bulu dagaalmay adigu talyaaniga wala shaqaysanaysa uu yaani uu halgamay uu dhinta uu soo halaagay muxuu heli waayay hadii binin kale uu xulay inanka raxan weyn muxuu heli waayay inanka jareen muxuu heli waayay xaqiis maxaa qof iyo cod loo sameyn waayay maxaa yaani cadaalad loo sameyn maxaa keenay in reerna helo reerna marna helo madaxweynaha reerna marna helo ra'iisul wasaaraha hadaa imika walaalkay walaalkay maxaa yaani system kan baa imika adigu aad ku faraxsan tahay because laba reer buu laakiin sama ku shaqeynaya maya midnimada sharaf iyo gobnimo ma ku heliysaa waa maya kumaad heelin walaal 64 sanad maanta xor ahayd maanta wataas Burundis Afghanis Balayo Chabanis Burundi waa wadamada Afrika ugu gaajada badan inaga oo dad Soomaaliya oo nasaba oo hadii biidinkeedii leeyahay sharafteena iyo qiimkeena aad ogeyd halku joogi iyo halkeen taariikh kala ahayn maalintii is ogreynay midnimada qaadanay ee aynu sharabnay halkii sharafteena joogtay iyo adoo og halkii joogtay maanta in Burundi isku ilaaliyo ma sharaf ay ku tahay oo aad ku ilaalisid xukunkaaga labada reer oo dadkii Soomaaliyeed kale kulud aniga iska daa Soomaaliland baa aniga la dhaa dadkii Soomaaliyeed kale deganaa inaad ku tahay 4.5 oo tiray qaar 0.5 baata oo u doodis waxa tir Puntland baa ka imora dad walaalada ayaa maanta Puntland waxay diidan tahay in la qof iyo cod maxay ku diidantay qof iyo cod 0.5 ku ogash because system kan imika ee ah labada reer ayuu rabtaa inuu siiyo dastuurkan imika ee labada reer ayuu ay rabtaa inuu siiyo marka walaal idinkii ma xoys oo galay anigana walaal haysi oo gelin waana ka tagay walaal midnimadan doonayna waan ku goobay dhul baan ku doonayay inaan cadaw iska celinaan doonayay inaan Kenya dhul ka soo celinaan doonayay inaan Djibouti markay ina aragtay inaad anigi aan kula midoobay ee aad dastuurkayga dabada ka tuurtay ee aad iga dhigtay gabigiiba gobol yar oo ku soo biiray xaafadina kamida ayaduna tiri anigu ku iman maayo midnimadii Soomaaliyeed halkaas aad ku baabisay walaal marka ha iska dhigin hadii ay biidinkeedii nimaan waxba ogeyn nimaan hadii biidinkeedii nimanka horta ka soo toosay waad ogtahay systemka adigu ku shaqeeya hadii biidinkeedii yahay laakiin si gobnimada ku gaadhumaysid dadka Soomaaliyeed ee walaalada ee kula dhintay ee dalka kula leh ee ama cadcadahaada ama jareerahaada ama qabiil kalahaada ama diraahaada ama maxaan kuladay cid doonaba ahaa dadka Soomaaliyeed idinkoo ummida oo sharaf leh ayuu baa xilisan iyagoo walaalka aad garabkaaga ka eegisid ayaad u xilisaa laakiin wax heergaar loo soo koobayrid waan walaal wax yar ku gaadhay aduguna meel ku gaadhmaysi walaal baan ku leeyahay dadka kalena way goynaysaa uun imanka waxaan u dhiibay ninka awal ka bacdina hadii bidinkeed leeyahay khadar ku soo caawalo adamay rido idinka isku xigsanaya Soomaa shan idinka wixii dood wixii waa inay dood noqoto Soomaa adigii baa hadlay warsama hadlay awal baa u dhiibay khadar u dhiibaysa ay walaal may kareen wala qaadi eeg anagu dood meesha ma yahayn eeg wala weyn dood ma yahayn qayb meesha waa dood udubka meesha maamulay meesha waa dood shan miyaga rataan ku hadashaan salaah kariimo wala kariimo wala ismaqaan waa ninka wadaga waa saxan yahay bal dadka ka fikir duwan iyo dadka fikir gaar kale bal hal isku kor wado demeel inuu dido samada kara inay ogaan awalo ku soo ana awalo aan hordayn barikan mudro baaba title kuno hordayn Soomaaliya reportka waxa kale uu haysta Soomaaliya home care ilaaj marka ay beenta hal dal ku ka hordayn Soomaaliya marka halkaan qadan badan oo soo gaabin arday dad baa gacmo taagin ha saaniyal su'aal ga mabeli baabur haysta tim akhriya arayaasa waxa way hordlayde walay almaasan taynaadar marka ay waligaa madan abdul maasan afsaadar ila baray khawr abdul maasan abdul maasan taynaadar abdul maasan one second
انا بلا عليك ما قصر دمائي تطبن باك عم تويتاك انت هذي ما علي اشيك عيب خذ روينا رود ماستك بلا عليك ود ماستك بالعر شاك انا نو شرفات نو شرفات انا بلا عليك ود ماستك نيو جانلس ماجن يان عاد ماستك انا جانلس ماجن جانلس عيان ويدي كسي تغيي جانلس نا عاي جانلس نا ماجن دو سوماليت باتين دو رالا باتين ملك رتغي ميسان وحيد كلا عينيا وحويا نون واندامان ورامين وحيد waxay kala kaxayeen wax weeyaan waa qadiyadun baa isku haysan wax kala isku haysan isna Soomaali buu ahaa adna Soomaali baa taa adna umadiidii isna kuuma diiday een marka qadiyadu inuu kala hadlo isna caayna adna wii salaamay dhamaantii salaam aleekum Amino ana ka hadlayo maya marabo comment inaan dhaxo comment bixay marabo hostigan uu gudbinaya balse waxaan rabaa inaan meega hadii aan quruxsano hada qir Allah siiye wadaadka hada hadlay يعني over time 10 minutes oo hadlay marka waxaan jeclaan lahaa ko hostiga inuu 3 minutes qofka siiyo oo na ka dhaxgalo waqtiga uu dhameeyo okay si aan meesha aqoonta iyo dooda saxda ay jawaabaha iyo dulduleelada booqdo aan meeshan free speech ka dhigno open mind marka waqtiga xadid qofka waqti uu badan 4 minutes si ka badan amino 10 minutes oo aan minute dad maahan soo xagartay ma meega hal xakamayn udubu ma qayn mana adigu si maamulina adigu adankaaga si tagaya aad baan idi salaamay amiin adigu si maamulna abal khadaro in aad rood ka baxday inagu xitraan waxaan dadii gacanta tagantay wa khadaro dayna aad ir bulsuq diniyo khadaro in aad rood dhamay khadaro hakad gal 10 minute over hadal shawalaal dadka kala hadlan meega ay galo dhiyo war may maqlasan aniga niyo anagu xigeey hadal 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 wallahi